nafta ilaalinteedu iyo shayطaan inay lunto wuxuu adeegsadaa waa laba shay ima shubha oo qalbiga degta aw shahwa موضوع كان مهم هو آدوية sababtu waxay tahay haddii aynan nafteena ka guulaysanin cadow kama guulaysan karno qofka awoodi kari waaya inuu nafta bayna janabay nafta dhexdiisa ku jirta inuu xukumo inuu dabdin karo inaanu sii daynin qofka awoodi kari waaya cadowna iskaba xakamayn karo walidaalika bay culamadu had iyo goor waxay tilmaamaan jihaadu nafs ama naftoo lala jihaadama waxay ku horeeyaa bay yidhaahdaan shaytaankaba intaan la iskaadhin ama si kale haddaynu usii tilmaamnaa acdaada iyo gaalada intaan lala diririn idan haddaynu rabno islaamka mustaqbalkiisa inaynu in badan ka fakerno oo inuu islaamku soo noqdo dunida tan mar dambe casiis uu ku noqdo mid ka xoog badan le uu noqdo waxaynu u baahannahay in qof waloo muslimiba naftiisa uu ka guulaysto ama se naftiisa uu xakamayn karo ama se uu maamuli karo naftu shahawaat bay leedahay waxay jeceshahay baa jira laakiin waxay jeceshahay in la xukumaa oo loo talin karaa waa mas'aladaba imtixaanku uu ku sugan yahay ee aakhiro ama lagugu abaalmarinayo janno ama lagugu abaalmarinayo naar walciyaadu billah nafta ilaalinteedu iyo shayطaan inay lunto wuxuu adeegsadaa waa laba shay ima shubha oo qalbiga degta aw shahwa inuu yahay shaki qofka uu ku rido iyo inuu yahay qofka oo carbada ay ku dhaco qofka oo shahwadiisa xukumi kari waaya oo kan boob kan dhac tan fuul lacagtan ururi waxaan qaad wax walba xaaraan iyo xalaal u kala aabeeyeeli waaya masaladani markaa waxay ku fiican tahay maadaama aan nidhi qisaynu ka dhex eegaynaa bal aadam qisadiisu siyaabahay qur-aanka ugu soo aroortay qaar ka mida inaan akhriyo ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala aadan in la yidhi ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين في سورة الأعراف إلهي وحد المام يا سبحانه وتعالى إن آدم ليريد جنة عن وحد دون تكعن وحكا ممنوع جنة في تيدا كلمة شرطه هل كاقيد مويان وحد أباهن توكل لما تشيره laakiin naf hal geed oo aanu garanaynba wuxuu yahay ayuunbaa hunguri ka gala janno dhan oo wax kastaaba ku yaalayn baa la yidhi waa fasaxe iyada saa doonta u gal laakiin faqad geedka kan isaga ha cunin geedkii ayuunbaaba la qurux badnaaday la macaanaaday waa hal geed halkii geedunbuu noqday waxa lagu itixaamay hal geedo kaliya ha cunin waxa kaloo dhanna waa kuu fasax ee meeshaa doonta ka gal ilaahay wuxuu leeyahay fawaswasa lahuma ashayطaan ama fawaswasa ilayhi shayطaan fi suurati alacraaf iyo taah say uu soo kala aroor waswasadu waa hadalka khafiga waa sawt khafiya shayطaan baa war u sheegay baa la leeyayo ku arrinka kan u tilmaamay shayطaan arrinka kan markuu aadam u tilmaamayey fitrada bini aadamkee caadiga ah xumaha ma aqbasho walaakiin si uu insaanku xumaha u aqbalo waa in shayga laga duwa xumannimadii oo la qurxiyaa waa in dib loo qurxiyaa oo aan loogu muujin qofka caqligiisa inuu wax xun yahay si uu aqbali karo dadka lama yidhaahdo maalan
wadcigaynu maanta ku nool lahay xumaha waxa haala min al-amaana baa la saaraa waa la qurux badnaysiiya waxa lagu leeyahay sex discrimination ha samayn qofku waa inuu xorriyadiisa lahaado waxa la daboolayo dhamma waa maxay waa nin fuulaya laakiin fitrada qof waliba waa ogyahay in haddii la yidhaha nin fuulayna wax xun tahay bashar aan garanayni ma jiro laakiin waa inaan sidiisa loo odhana si kale waa in loo yidhaahdo bini aadamku angal kaloo wax ka aqbali karo ama angal kaloo wax laga tusin karo waa in looga sheegaa oo aan looga sheegin angalka markiiba nafta bini aadamku ay ka soo boodayso qadiyatu tasyiin iyo qurxin iyo khadaaca ibliis khabiir buu ku ahaa waayo markii horeba sida qur-aanku inoo tilmaamayo waa kale qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinanna lahum fi lard wuxuu ku dhaartay inuu maxay mas'alatu tasyiin qurxin inuu samayn doono oo wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin oo dadkoo dhanna inuu lumin doono addoomaha ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala uu khaalidka ka dhigay mooyaane ilahay waa ka tilmaamaya dadka amban doona waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum shayddaamaanu ku dari doonaa baa ilahay yidhi u qurxiya xagga hore iyo xagga dambaba idan insaanku sidiisa caadiga ah xumaha ma aqbalo laakiin xumaha waa in sawir kale loo yeelaa aadam ibliis markuu yimi muu ku odhanin waxaan rabaa inaan kulumiyo laakiin wuxuu ka soo galay meel lagu tilmaamo nuqطati dacfi albashariya meelaha bini aadamku u jilicsan yahay ayuu kaga bilaabay wuxuu ku yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla ma ku tusiya geedka waaritaanka haddaad cunto waad waaraysaa dhiman maysa xub albiqaa albaqaa waaritaanka insaanku uu jecel yahay inuu waaro oo aanu dhimanin qof wal oo insaano dunida kor jooga maanta intuu jiray way la yar dii la yidhahdo in leeg ha lagugu daro waxba kama qabo geerida dadku wuu wada necab yahay oo geerida dadku dib buu ka soo wada jooga aadam wuxuu ka bilaabay markaasi shaytaan inuu ka bilaabo naftu meelaha ay u jilicsantay ee shahwatu nafsiga ah wuxuu yidhi markuu tusaa geed haddii la cuno la waaro hadii waaxida iyo wa mulki laa yabla iyo mulki aan isagu dhammaanaynba labadaasaad isla helaysaa buu leeyahy nimco badan inaad hesho boortooyo maal xoolo wax walba inaad hesho iyo inaanad ka dhimanin insaanka waxaa ka mida markaasi wuxuu jecel yahay waarista inuu waaro insaanku wuu jecel yahay wuxuu kaloo jecel yahay insaanku aljaaha waalmaal albruuz inuu muuqdo oo dadka ka dhex muuqdo oo jaah iyo magac iyo boqortooyo iyo waxa kan uu yeesho farta lagu tilmaamo waa min fitrati albashariya inta ugu badanna kuwaasoo si xun loo adeegsadaa shahwaatu nafsiga oo dhammi inta badan ka yimaada kuwaasoo si xun loo adeegsado ayaa waxa ka yimaada waxyaabaha kan shahwaatu nafsiga lagu tilmaamayo intooda tirada badan ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga daweynayaa markaa mas'alada kan abuuna aadam waa la tusiyey oo waxa la yidhi halkaa geedoo qura mamnuuca isku taabanin shaytaanna waa qurxiyey oo wuxuu ku qurxiyey inuu u tilmaamo geedkan haddii la cuno labadii waxa uu baahnaaba in la helayo qurxintiisaasi wax kasta uu ku qurxin karo wuu ugu daray waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin waxa ugu dhaartay inuu yahay kuwa naseexaynaya mid ka mid ah keligii wax ma naseexaynaya inta wanaagga u wado oo dhan buu isna waa waaxid min hadihi aljamaaca dhaarna waa raaciyey maadaama naftu waxay jecleed ay tahay aadam dhaartii allaba waa ilaabay oo ilaahay waa kale walaqad cahidna laamka hore waa laam almuwata'a lilqasab kii alle waa ilaabay laakiin waxaan ibliis uu khuuqinayo tirada badan leh
iyo naftoo meesha u jilicsanayda haddii labadaasi isu kaa helaan khatar baad ku jirta haddii labadaasi isu kaa helaan khatar baad ku jirta